مدحوينها دولة دفدر عالكي حسن الشيخ محمود يا ما تقود بذكا تشي ديو شيرك عالمي جيس بدل كوب تضميلاتن او كسو مصر شغو دير دو دا ساري اسي دا اس دونك يا حال دا بنا انتنمي شي اي شعب كسومالي وچه مدحوينها ايا تلمامي مهيما دا ايلا دا هين ay la yimaadaan qorshayaal ku dhisan iskaashi horseed u noqda wax kaqabashada saamaynta isbeddelka cimiladu uu ku yeeshay adduunka wuxuuna adkeeyey gurmadka ay u baahan yihiin dadka soomaaliya ee abaaruhu saameeyeen sanadka inan ku jirno in ka badan sideed boqol oo milyan oo qof afrikaan ah ayaa waxaa haysata cuno yari soomaaliya gudaheed in ka badan toddoba milyan oo qof ma dabooli karaan baahiyadooda cunto ee aasaasiga waxaana u baahan yihiin gargaar bina'aantinimo oo deg dega waxaan u baahannahay inaan isweydiino sababta jawaabtu waa isbedelka cimilada iyo colaada madaxweyne xasan sheekh ayaa xusey in dalka soomaaliya uu nugul yahay isbeddelka cimilada ayaa sheegay in si wax looga qabto saamaynta xooggan ee la xidhiidha arrintaas ay dowladda soomaaliya abuurtay wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada sidoo kalena ay daahfurtay hindiso lagu dhiraynayo soomaaliya soomaaliya waxa soo foosaartay dhibaato bini'aantinimo oo inteeda aan awoodno aan isku dayeyno inaan wax ka qabanno taasoo ka dhalatay abaaraha soo noqnoqonaya waxaa kaloona soo maray daadad baan kuwaasoo baabiiyey kaabayaasha dhaqaalaha dulbeereedkii ugu fiicnaa iyo sidoo kale habnololeedkii bulshada dadkeennu ma awoodaan inay beertaan dalagyada abaara jira awgeed madaxweynaha dowlada federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ugu dambayntii sheegay in dowladda soomaaliya ay ka go'an tahay dhismaha mustaqbal dhaqaalo xasilnoon iyadoo laga faa'iideysanayo dhaqaalaha badda iyo fursadaha beeraha ayaa xoojiya ahmiyadda ay leedahay in dalalka adduunku ay maanto muujiyaan iskutiirsanaan iyadoo aan loo eegayn dalal horumaray iyo mid soo koraya si loo maareeyo duruufaha biniaatnima ee dadka dunida ay wajahayaan ridwan saleybaan carab sahan t v